슬란 구슬란드. 12 sagal dhexe xalay ayaa la saaray calanka Soomaaliyeed, kaasi oo ahayd xilligii gobollada koonfureed ee gumeysiga Italiyaaniga ay iska kor qaadeen, isla markaana ay xoroobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, taliyaasha ciidamada qalabka sida qaybaha kala duwan ee ciidanka ayaana ka qayb galay munaasabadan lagu saarayay calanka Soomaaliyeed. Kowda Luulyo waa maalintii gobollada koonfureed ay iska dulqaadeen heeriyadii Italiyaaniga, isla markaana ay xoroobeen labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Dhammaana waxaa ka qayb galay munaasabadan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, iyadoona dhinac walba oo magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka lagu qabtay munaasabadan lagu weyneynayo maalinta xorriyadda gobollada koonfureed. Deegaanada dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana magaalooyinka madaxda, ayaana lagu qabtay sida Jubbaland, magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, Hirshabelle, magaalada Jawhar, Galmudug, Dhuusamareeb, Puntland, magaalada Garowe, iyo maamulka gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cumar Guxurbaynta City